السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي نوائد سلانة ملك استودوني دعال ذلك جوكتان وحا إذن لنا يسود دو هذا قعم فري اليد سافي كسود دو هذا هذا أصحابي ما أنتوا واكني ما أنتوا محايدين وانا ما أنتوا محايدين وانا كريم كني لو ذي سوغا يغوالو هذا أصحابي كريم كان وحيابا وروي هان وايدين شرح دونا إن شاء الله وحيابو ككوبين هارا دوابو غادونتين وحتر كيسان هذا إذن كايابا ككيني دونتين هذا كريم كان عانتو كوهاي وفيسكي waxaa la yiraahdaa igu waalo waxyaabo badan ayuu ka sameysan yahay waa herbal kiimika ma aan gabdhaha kiimikada daashatay waxaan rabnaa inaan ka dhisno on wajiga dhan ka dhaqno on kiimikada hore ka reebno hadii waa kaasi asxaaba waxyaabo dabiici oo ku qancin doono ku soo orda ku soo yaaca taleefan lambarka saya kala soo xariiri kartaa wuxuu u roon yahay gadgaduudka haaraha waytin yar ayaa ku jira waytin ayuu ku siinaya gudgudoodka oo ka bixinaya hadii qoraxdu ku dhibtay qorax aadista ay ku dhibtay oo ka saacideenaya 3 days-na waxa ay isaga dareemi doontaa insha Allahu ta'ala hadwa kaase asag iyo body-na waa kane jirka body koodan ayaa marsaneysa hada markii aad qaadanaysid waa lagu sharxi doonaa insha Allah saa u marsaneysid isaa u isticmaaleysid intaba adiga ayaaba ka heli doona magacaba ka goro igu waaro ayaa la yiraahdaa waxa ku jirana waa ku wala doontaa insha Allahu ta'ala haddii asxaabey ku soo orda waa kaasay Instagram in Facebook WhatsApp number call kulli waa ku qoran yihiin waa kala soo xariiri kartiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ka xoro doontiin warkii hore war soo dhaaf waxa yimaada igu waalo